xildhibaana boqor siciid cali gaboobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabkii laba mooshin oo dhowaan golaha wakiilada somalilan ka baxay loo maray isagoo soo bandhigay nidaamka xeerarka golaha wakiilada loo maro ee dastuurku jideeyey islamarkaana xeeroosaadka golaha wakiiladu uu tilmaamayo taasi oo uu sheegay in dhammaantood aan loo marin ansixinta labadaasi xeer labada xeer ee xeer lambar 14 iyo xeer lambar 19 miyay ahaayeen kuwo si saxa kusoo dhaafay golaha oo sharciya su-aasha jawaabteedu waxa weeye sida ay golaha kusoo dhaafeeni sax ma ahayn sidaa darteed sharcina ma ahayn waayo markii la codaynayey tirada kolomku may buuxin lamana hubin lamana tirin taasi oo aan sida qodobadaasi aan kusoo sheegay ay tahay mar kasta oo cod golahu uu samaynayo in la tiriyo tirada halkaa fadhida taasi markaa meesha waxay ka saaraysaa oo ay xaqiijinaysaa markaasi markaan u eegna labadan sharci labadan xeer baan u jeedaa inaanay si saxa inaanay kusoo dhaafin golaha waa mide golahu subaxnimadii wuxuu furmay oo uu ku furmay isagoo kulankiisu u buuxo kadib waxaa la galay ajadihii u yaalay oo ahayd xaaladda guuda dalka in laga doodo dabadeed xildhibaanadu waxa weeye howlahoodu way badan yihiin nin iska shaah taga iyo mid fasax qaata iyo kuwo iska baxayba way lahaayeen saddex saacadood ka bacdi ayaa mooshinkana la qaaday oo loo codeeyey xilligaana goobta waxaa fadhiday 33 mudane iyadii oo markaasi una kulankaasi una buuxin meesha markaasi codka la qaadayey ee labadan xeer loo codeynayey waxaa fadhiyey 33 mudane waxa uu codeeyey 33 mudane cid diiday may jirin cid ka aamustayna may jirin iyadii oo markaa iminka bulshada gaadhay in 20 mudane ay fadhiyeen dabadna 33 ay u codaysay 19 ay ka aamuseen waxaan leeyahay oon bulshada gaarsiinayaa inaanay jirin cid ka aamustay guddoomiyuhu marka uu codka dalbanayo saddex arrimood ayuu markaa weydiiyaa mudanayaasha meesha fadhiya kow yaa u codeeyey oo taageersan ajendahaasi marka halkaas loogu codaynayo laba yaa diiday saddex yaa ka aamusay cidda markaa la hadlayay waxa weeye ee uu weydiinayay mudanayaasha soo fadhiya maxayda golaha laakiin cid maqan arrintaasi ma khusayso sidaa darteed 19 mudane ee la yidhi way aamuseen meesha may joogin dibna waa loogu noqon karaa haddii aan ku noqdo qaabka codaynta waxaa tilmaamaya isla xeerkaasi xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 25aad farqadiisa 5aad oo odhanaysa qofka waxaa aamusnaan loo tirin karaa marka una codka ama codaynta aanu ka qayb qaadan tusaale ahaan isaguo golahu mudanahu isagoo golaha fadhiya haddii uu marka loo taagayo ama shayga loo codaynaayo uu ka aamuso marka la diidayna uu ka aamuso ayaa ka aamusay marka la yidhaahdana auna tiradaasi ku jirin guddoomiyuhu kuwaasi wuxuu codkooga raacinayaa kuwa ka aamusay laakiin ma khusayso cid ka maqan in loo qaado ama loo go'aansado inay ka aamuseen waxaa tilmaamaya xeer hoosaadka qodobkiisa 25aad farqadiisa 5aad qaabka codaynta geesta kale xildhibaan abuqar siciid cali waxa uu soo dhaweeyey go'aankii guddoomiyaha guurtida somalilan saleybaan maxamuud aadan uu ku soo celiyey xeerarkaasi golaha guurtida markii loo gudbiyey golaha guurtiga laftirkeega markaasi waxaa gaadhay buuqii iyo khilaafkii ka dhashay xeerkaasi siduu ku gudbay golaha guurtida aad baan ugu ammaanayaa anaan ugu mahad celinayaa hanaanka iyo go'aanka uu qaatay inuu xeerkaasi ku soo celiyo golihii marka horeba sida bilaa sharciga lagu dhaafiyey
waxaan gudoomiyaha leeyahay sidii looga bartay odayaasha golaha guurtida ee lagana filayay ayuu yeelay aadna runtii waan u amaanayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan xasuusiyo bulshada in gudoomiye Suleymaan uu mar horena golaha sano kale u badbaadiyay maalintaasina maalin taariikhiya ayay runtii ahayd. Waxay ahayd 3 bishii August 2022 markii ugu horreysay golahan la soo fadhiistay si loo doorto shir gudoonka. Waa wada ogtihiin oo maalintaasi maalin bulshadu ama Soomaaliland dadkiigu oo dhani ay dariiqada taagnaayeen si ay bal u ogaadaan say ku dhammaan doonto doorashada shir gudoonka. Arrintaasi khilaaf weyn baa markaa ka dhashay. Khilaafkaasina wuxuu daarnaa shirkiya gudoominaya garabka xisbiga xisbi xaakimka xildhibaanadii ka socday waxay markaa iyagu ku taagnaayeen oo ay ku doodayeen shirka waxaa gudoomin doontaa xubinta ugu da'da weyn leh. Xubinta ugu da'da weynna waxay ahayd xildhibaan Faraton oo isaga laftirkiisuna markaasi musharax ahaa. Sidaa darteed isagoo markaasi u deliishanaya xeer hoosaadkii hore ee golihii kan ka horreeyey kaasoo dhigayay xubinta ugu da'da weyn leh baa shirka gudoominaysa maalintaasi, dabeedna wuxuu ku wareejin doonaa gudoomiyaha la doorto. Kursigiibuu fadhiistay isagoo markaa taa deliishanaya mudanayaashii ka socotay asxaabta mucaaradkuna arrintaasi way ka diideen. Buuq aad u weyn baa ka dhashay fadhigii ugu khalkhalay. Dabeedna gudoomiye Suleymaan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare baa soo galay. Gudoomiye Suleymaan markaas wuxuu ku yidhi xildhibaan ka fadhiiso maxayday meesha adigu dibaha iskugu dhufan maysid. Garabkii xukuumaddu markaa arrintii iyaguna buuq kamay dhalin maadaama arrintaasi xal loo arkay waa lagu qancay waana la mahadiyey. Maalintaasina waxay ku dhammaatay dee jawi farxad oo de lagu kala baxay. Marka waxaan leeyahay gudoomiye Suleymaan marka horeba de wuxuu asbaab u ahaa inuu soo baxo shir gudoonkaasi si nabad ku soo baxo oo lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiye Cabdirsaaq. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.